dagaasima guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee Soomaaliland Axmed Abakar Maxamed ayaa maanta furay kulan lagaga hadlayo siyaasadda qaran ee waxbarashada Soomaaliland. Kulankan ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo iyo hay'adda SOS ayaa waxa ka soo qayb galay badiba dugsiyada waxbarashada ee Soomaaliland. Waxa uu hore maalkaas ka hadlay professor Qalinle oo ahaa professorki bixinayay aqoonta maanta kulankan lagu gorfeynayay. Barnaamijkan Sonyo iyo SOS wada fulinayaan oo ah siyaasadii waxbarashada qaranka Soomaaliland oo markii hore wasaaraddu abruuf karaysay oo la qoray in bal loo soo bandhigo dugsiyada 10 iskuul oo ku yaalla Mimborama ilaa Sheekh marka waalidka haddii ala ku run yahay ardayda macalimiinta iyo maamulkaba la yidhaahdo wixii nala eega waxaas ku kordhin kartaan in lagu soo kordhiya weliba gaar ahaan balse wuxuu ka koobnaa marka hore haddaan idiin sheego labadaasan qodob labadaasan qaybood marka laba qaybood oo keliya oo ka mid ah iyo waxaan dib u eegaynay oo kale ah qaybta dugsiyada sare waa secondary sectionka iyo qaybta curriculumka labada qaybood markii aan u soo bandhignay dhammaanba dugsiyada aynu ka hadlayo iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka iyo ardayda waxyaalo badan oo inagu soo kordhiyeen waxa isaguna dhankiis halkaasi ka hadlay kulankana furay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee Soomaaliland Axmed Abakar Maxamed oo ka shaqeeyay siyaasadda wasaaradda waxbarashada u taala. Maanta aynu ku nimid iyo wadahadaladii soo socday waxay ka mid tahay markaan bulshada laga qayb geliyo in iyaguna bal fikirkoodii aradooda ku darsadaan siyaasadda. Si gaar halka waxaad ugu eegtay markaa imika dugsiyada sare iyo siyaasadda waxbarashada markaa qaybaha ka khuseeya dugsiyada sare saa dugsiyada waa marxalad muhiim ah oo waa muhiim markaa xagga kobaca waxbarashada waayo waa bridge-kii isku xidhiya markaa tacliintii sare iyo tacliintii aasaasiga ah. Qofku markuu 12 sano wax soo barto oo uu gudbiyo markaa tacliinta sare marxaladda tacliinta sare waa marxalad loo baahan yahay markaa in la siiyo markaa waxbarasho tayo leh la saaro markaa culays fara badan aqoon fara badan la siiyo aad iyo aad looga taxadaro markaa ardayga iyo mustaqbalkiisa. Maamulayaasha macalimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga iyo mas-uuliyiinta kaleba waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa markaa dugsiyadeena sare markaa waxaa jira markaa waxyaalo fara badan oo runtii ka dhiman ardayda dugsiga sare markuu joogo wuxuu loo baahan yahay markaa aqoonta la baray kasoo inuu helo markaa tijaabada sayniska oo kale tusaale ahaan hadduu xisaab dhiganayana markaa xisaabtii aan biyor mathematicsun la barinay xisaabtii kale practicalkeedii si nolosha loo falgelaysay waxyaalo badan la fahansiiyo. Calaqa Macaar Telefishanka Star Hargeysa.